wax yar waxaan ka oran doonaa waxa waddanka ka taagan maanta. Saddex arrimood ayaa siyaasadda la isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrinta gado, guddiyada madaxa bannaan inay noqdaan ee doorashada, iyo arrinta Somaliland ama waqooyi waddanka Soomaaliya. Su-aashan maanta doonanno inaannu abaarno waxa weeye arrinta dadka waqooyi ka soo jeeda ee waddanka koonfurtiisa degan magaalada Muqdisho gaar ahaan xaq ma u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan inay soo xushaan iyagtu dadka ka mathilaya dowladda federaalka ah ee soo socota. Haddayna xaq u lahayna maxaa la quman Soomaali? Su-aashaasaynu isku dayanaa inaanu ka jawaabno. Shalay waxaa soo baxday xalay in laleeyahay heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Baydhabo. Guddiga farsamadu waxay gaareen. Waxaanu leenahay lama heshiine waa la noo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine waa la noo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan hadday arrintaa ka aamusaanna halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyakaa gobonimada ugu horqaatay, iyakaana heshiis la galay koonfurta si jamhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo Soomaalinimada goynaya waay. Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay. Lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay oo lagu kaajay. Markaa su-aashu waxa weeye dadka reer Muqdisho iyo dadka koonfurta degan gobolkan Banaadir degan mas-uuliyadda saaran maxay tahay markaas ilaan iyaka caasimadii jooge? Waxaan isleahay waxa weeye inaan ina xasuusiyo 2006 Diseembar markii axmaarku soo galay dhulka ee Muqdisho la gumaadayay dadka Soomaaliyeed halkan degan, dadka reer Banaadir la qaxiyey, la kufsaday, la boobay, la burburiyey. Inaan xasuusiyaan rabaa dadka reer Banaadir maanta. Waxa weeye dadka reer waqooyiga, haddaan anigu gaar ahaan iskaga hadlo, waxa weeye habeen iyo maalin kamaanaan seexan sidii dadkaasi xaqooga ay u heli lahaayeen axmaarna looga saari lahaa waddanka. Maraykanbaan u tagnay, Yurub baan u tagnay, Afrikaan u tagnay, meel walba aanu ku taageerano dhibta walaalaha iyo caasimadayadii haysata. Ninka fuushan buurta Villa Soomaaliya xaguu ku maqnaa 2006 ilaa 2008 xaguu ku maqnaa? Bal inuu soo raadiya muuqaalna muu lahayn, maqaamna muu lahayn. Isagii ayaa doonaya markaa maanta inuu dadka reer waqooyiga xaqoogii duufsiyo iyadoo Muqdisho la joogo. Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa beritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho. Nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berri oo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri la isku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Markaa waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaysta hay caqligu u soo noqdo. Fariin baan u diranaa jimcada quruumaha. Waxaad moodaysaan ninka jimcada quruumaha ka madaxda ah inuu u dhaqmayo sidii governatorka Talyaaniga uu isagu kala hagayo waxaana la sameeyo, waxaa lama samayn karo, waxaana la sameeyo leeyahay. Waxaan ku leeyahay isaga iyo xulafadiisana dadka Maraykanku way diideen Trump oo waxay yidhaaheen distoor baa jira, distoorkaa lagu shaqaynaya. Waxaan ku leenahay jimcada quruumaha xaq Soomaaliyeed baa jira oon cidnaba loogu aabo yeelay. Markaa ama sidii jimcada quruumuhu hay u shaqayn jirtay markii isticmaarku joogay kontumeeyadii hay u dhaqmi jirtay ha u dhaqmo,
hadii kala dadka Soomaalidu waxaanu sheegnaa jamciyada quruumahan inay iska qabtaan taa ugu dambeysa walaalayaa waxa la yiri waa la heshiiyay bay daba heshiis baa ka soo baxay Soomaali waxaan ku leenaa gaar ahaan reer Banaadir waxaan ku leenaa waa la noo heshiiyay hadaanu reer Waqooyi nahay waa la noo heshiiyay ma noo heelinaysaa haddii had noo heelisaana annakuna sidii awalba hanu inigu heelinaynay ayaanu inigu heelinana haddaad naga seexataan de annaku meel nijaasa oo qarankii Soomaaliyeed lagu nijaaseynayo oo lagu kufsanayo midnimadii u dul qaadanayno wixii nala qumana annakoo midnimada committee-dana ayaanu yeeli doonaa waad salaamantahay